daawadayaal meel kastaa naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba ku soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo idin kaga imaanay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa hadii laydmo arrimaha qaxootiga iyo arrimaha kale ee caalamka ayaan maanta ku soo qaadan doonaa. Caalamka waxaa ka mid ah warbixinada maanta noogu jira khadka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa qaxisay waddo markaasi isku xirta labada Kuuriya khadadka tareenada ee u dhow xadka. Sidoo kale Kanada ayaa dalkeeda ka masaafuusay lix diblomaasiyiin u dhashay dalka India, iyo weliba hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan dalkan iyo Kenya DRS ayaa bishan gudaheeda soo saartay in qaxootiga ku nool guud ahaan dalkan iyo Kenya ay soo wareejiyaan baasaboorada waddankooda. Arrintaasi wax lala damacsan yahay. Arrimahaasi ayaa barnaamijkan ku falanqayn doona haddii aan laydmo udiyaar garooba kale. Waa mahadsantihiin daawadayaal, si aad noo si kasta aad noo daawanaysaanba. Hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan ee dalkan iyo Kenya ayaa waxa ay soo rogtay awaamiir ku aadan in qof kasta oo qaxooti ah oo ku nool waddankeeda uu markaasi haysto baasaboorka waddankiisa uu soo wareejiyo. Arrintan oo walaac far badan ka abuurtay qaybaha kala duwan ee qaxootiga ku nool dalkan iyo Kenya. Waxaynu ognahay in qaxooti far badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin dalkan iyo Kenya. Haddii ayna tagno xariyaha dadaab oo kaleeto, waxaa ku nool qaxooti gaaray ilaa 300,000 iyo 400,000 oo kale ku nool markii barbardhig lagu sameeyna, ilaa iyo 350,000 waa Soomaali, halka inta kalena ay yihiin kuwa wadamada kale kusoo barakacay. Marka arrintan waxay markaasi saameyn ku yeelanaysaa dadka qaxootiga. Weliba dowladda Kenya waxay ku dartay in haddii baasaboorada ay bixin waayaan dadka qaxootiga ah ee qaxootigu ku nool laba shayba ay la kulmi karaan, in qaxootinada laga laabto ama in waddanka laga musaafuriyo. Arrintan waxay saameynaysaa laleeyahay qaxootigu ka nool xeryaha qaxootiga dhaaf, magaalada Nairobi, magaalada Mombasa, magaalada Naivasha, iyo ismaamulka isagana Turkana, markaasi Kakuma ayadana ka mid tahay Kalbiyey. Dhulkan dhan ayay saameynaysaa. Waxaa laleeyahay in waa baasaboorada soo wareejiya. Dowladda Kenya waxay markaas sheegtay in arrintan ay u aanaynayso in qofka haddii laba sharci isbato uu markaasi caqabad uu ku yahay dhanka amniga. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in ay sharci siin doonto ay isaga kala gudbaan labada waddan. Arrinta markaasi arrimaha qaxootiga waxaana loo qabtay ilaa iyo 24-ka bishan aan ku jirnay October ee sanadan 2024-ka. Waxaana ka harsan muddo markaasi ku dhow 10 beri ama 9 beri ayaa markaasi ka harsan. Haddii aan u gudubno wararka caalamka, Kuuriyada Waqooyi ayaa qaxisay waddo markaasi isku xirta labada Kuuriya oo ah marinada ay maraan tareenada labadaasi Kuuriya u dhexeeyaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa qaxisay qaybo ka mid ah waddooyinka isku xira Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, khadadka tareenada ee dhinaceeda suhuudinta aadka loo ilaaliyo ee u dhexeysa labada Kuuriya talaadi, taas oo keentay in militariga Kuuriyada Koonfureed ay ridaan rasaas digniin ah. Xiisadda ayaa ka taagan gacanka Kuuriya, iyadoo Pyongyang ay sheegtay toddobaadkii hore in ay jarayso waddooyinka isku xira Kuuriyada iyo tareenada, isla markaana ay sii xoojin doonto aagaga dhanka xuduudka, taas oo qaybo ka mid a dalka dadaalka ay ugu jirto nidaamka labada dowladood ee meesha ka saaraya yoolkoodii dheeraa ee midaynta. Kanada ayaa waxaa markaasi waddankeeda ay ka masaafuusay ilaa iyo lix diblomaasi oo u dhashay dalka India. Diblomaasiyiintani waxaa lala xiriirinayaa in markaasi ay afduubteen mid ka mid a dadka markaasi kasoo horjeeda dowladda India ee ku nool waddankaasi Kanada. Kanada ayaa iriday lix diblomaasi oo dhashay India oo ku jiro guddoomiyihii sare ee Isniintii, iyaga oo lala xiriiriyey in ay dilka hogaamiyaha guul ugoosadka ee Sikh waxayna ku eedeysay dadaal ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo mucaaradka India ee Kanada. Horaantii maalintaas, India ayaa aargoosi ku bixisay amar ah in dalka laga eriyo lix diblomaasi oo sarsare oo Kanada oo uu ku jiro kusimaha guddoomiyaha, waxayna sheegtay in ay kala noqontay ergedida Kanada, taas oo ka hor imaanaysa dadaalka ama hadalka Kanada ee ah in ay dalkeeda ka masaafrisay lixdaasi diblomaasi.
haddii aynu aadno wararka bareega dhexe, Israa'iil ayaa waxa ay markaasi weerartay waqooyiga magaalada Lubnaan iyo qaramo midoobay oo markaasi walaac ka muujisay dagaalkan haatan ka soo cusboonaday Israa'iil iyo waliba Xisbullah. Israa'iil ayaa ballaarisay bartilmaameedkeeda dagaalka ay kula jirto maleeshiyaadka Xisbullah Lubnaan Isniintii, iyadoona halkaasi ay ku dishay ugu yaraan 21 qof. Duqeyn cirka oo ka dhacday waqooyiga, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay halka malaayiin Israa'iiliyiina ay gabaad ka dhiganayaan gantaalo markaasi laga soo gami karo waddanka Lubnaan inay soo gamayaan Xisbullah. Ilaa hadda diiradda ugu weyn ee howlgallada militari ee Israa'iil ee Lubnaan ayaa dooxada Beka ee bariga agagaarka Beirut iyo koonfurta halka oo shilalka ay ku lug leeyihiin ciidamada Israa'iil iyo kuwa nabad ilaalinta qaramada midoobay ay xiisad ka abuureen. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmarinaynaa barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aad ka daawanayseen telefishinka SBTV. Inta barnaamijkan kiis ciga kuma dira, waxaan kaga tegaynaa sida iyo ammaana.